horta uma muhiimina sidaad u ekahay laakiin waxa fajac ilaa be in lagu soo dul qoray sida cali loo soo daayay magaalkana ganacsi ku ahaa waan in dambi galay ya taa dambi no galan ilaa u qoray markay ninkaas dad raas ay jiro marka hadii ninkaas arki lahaayeen wax lagu sameeyo hadii lagu sameeyo dhibaato waa markii bilaa shidaal soo gatay qol yar oo nasiina meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskeega shaqaalaha laboratoriga uu ka mid ah uu imaan jiray ee qolkaas la seexi jiray assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh asxaabtiida qaaliga waxaan dirayna idinku caafimaad qabo maalintiinta muqaal kale aadna ku daawadantaan ilaahay maanta naga aqbalo soonkeen maadaama maalintu ay calfada ay tahay ugu horeen horta muqaalkan lay garay qayb ka mid ah fikirkaaga muqaal ku saabsan janaalkan aad ku cusub tahay si aad u gaarno 300,000 subscribers waaye wiilka uu jeedaan Sayid Cali ma ha degdegin Sayid Cali ee taqaaniin ee xaaskiisa goobay ee maxkamad sugaha ah ee dil sugaha ah ma haddaw kuma waa wiil Soomaaliyeed oo Sayid Cali weeg wiilkan naftiisa halis ku jirta dad aad waxa kula taliyeen inuu dalka iskaaga tago waxa la leeyahay niyow dalka iskaaga tag naftaada halis weyn ku jirta ama qatar weyn ku jirta kadib markii qof kasta oo isaga u maleeyay Sayid Cali noo yahay waxaa jiray muqaal dhaban Sayid Cali oo ka wiil weeg oo jarjaray aanba meel ku iibinayo oo leh Sayid Cali xabsi ku soo baxay hadaba muqaalkaasi dadka soo hadlaa ku jira aniga ana hadda Sayid Cali u maleeynaa laakiin waxa dhahay hala baaro muqaalkaas ka waran ninkaan waha Sayid Cali meen waa isku eegin dad markii waxay leeyeen iyo tala ku siinaynaay dalka iskaaga yaana Sayid Cali ugu beddel dad aan u jeeda leh Sayid Cali yaa lagu beddelin yaa lagu toogan Sayid Cali beddelkiisa wiilka dhalinyarada xitaa magaalada mari karo magaalada markuu tago waxaa la leeyahay Sayid Cali waa la soo daayay Sayid Cali xabsiga laga soo daayay Soomaan cadaalad ma taalo dad qaar wuxuu leeyahay in aan i dilaan ku dhabihiin baa ayuu Sayid Cali maray wiil wuxuu leeyahay xilliyada dacwada socota u daran baa xilliyada dacwada socota Sayid Cali xukumee wuxuu leeyahay aniga guri iska joogo marna wax iska xiraayo bas dhila iska dhilaa iska dhigaay si Sayid Cali aan lagu malayn ninkaan dhalinyarada horta xalka u dajino ninkaan dhalinyarada wuxuu leeyahay dalka inaan ka qaxaalisa oo aan iska dhoofo qurba iskato niro iskaad waan iska maskiin wuxuu leeyahay taasi dhibay ku taa horto ninka isaga runta fiicane Sayid Cali si waali weega tani ee kaansho ma lii karo ee kaansho ay ka sii weyntaatan magac kale loo bixiyo marka qof kasto adduunka dul saaran waxaa jiro 3 qof ilaa 2 qof ilaa 5 qof oo ku eg kuwaasi oo adiga laga garnin marka wiilkan dhalinyarada Soomaaliya kale iska maskiinka wuxuu leeyahay dadka banaanada wax ganacsada kamid ahay hadda sawa ganacsa lahaa wax dhan waa qabsa lahaa waxa u maleena in qof luul ku qaraabo ah inuu aan i dilo isagoo Sayid Cali u maleeyay xitaa wuxuu leeyahay Sayid Cali hadii la toogto lacala oo laba fajic cadaalad wuxuu leeyahay aniga cadaal aniga nabad ma helay oo waxa li dhihi doonaa Sayid Cali soo noolaaday ninkaan dhalinyarada dhibaatadaas ayuu ku sugay dib ee rafaad ku sugay waxa la daawteen wiilkii dhalinyarada ah oo wareys laga qaadayo isagoo falanqeynaya dhibaatada haysto iyo qaabka waalida ah ee wiilkan Sayid Cali weegya bay la daawad marka muuqaalka dhalinyarada kadib bal qaybta kumaatiga muuqaalka isla yaab kale ee wiilkan Sayid Cali weeg oo dalka qax ka ah bal waxa kale leedahay inuu wadaaga sharaab ma sidii horta uma muhiimina sidaad u ekahay laakiin waxa fajac ilaa yaab in lagu soo dul qoray Sayid Cali oo la soo daayay magaalkana ganacsi ku ahaa waxa uu cabasho ka yahay muuqaal laga duubay oo lagu baahiyay baraha bulshada kadibna lagu dul qoray waa Sayid Cali oo la soo daayay oo si xor ah ugu ganacsanaya magaalada Muqdisho waa nin dambi galay ya taa dambi no galan ilaa uu qoray markay ninkaas dad raas ay jiro marka hadii ninkaas arki lahaayeen wax lagu sameeyo hadii lagu sameeyo dhibaato waa markii bilaadanka waxa dhilaa halayda ninkaas oo isku ka karna laakiin ma hayo aniga waxa uu sheegay in arintani ku noqotay mid diyaab leh maadaama uu mararka qaar la kulmo dad wali u haysta inuu Sayid Cali yahay taas oo uga codsaday in uu bulshada u cadeeyo lana wadaago culayska ay arintani ku hayso inta aanan daawadayaal u gudagelin warbixintan oo ah mid marka aad daawatid aad u la yaabi doontid waxaan marka koowaad daawada ka codsanayaa inaad muuqaalka aad daawanayso like inoo saarto sidoo kale aad ino share gareyso wixii aragtidaada ahna qaybta fariimaha ayaad inoogu reebi kartaa waa idin salaamay daawadayaal waxaan la joogaa Cabdi Cadow
oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabcan ku ganacsata magaalada Muqdisho. Cabdi waxa uu dabcan ka cabanayaa muuqaal laga duubay waliba si qarsoodi ah laga duubay isaga oo gaarigiisa ku dul ganacsanaya waa muuqaalkan aad aragtaane. Ayaa la soo dhigay barta TikTok waliba lagu dul qoray waa Sayid Cali oo la soo daayay oo magaalada ku qanacsanaya. Arinta uu rabo inuu ka jawaabo dadkana uu la wadaago ayaana ah in Sayid Cali isku egyihiin laakiin uu isagu ahayn Sayid Caligii saxda ahaa. Cabdi soo dhow bal maxaa rabtay bulshada Soomaaliyeed inaad la wadaagtid? Walaalkay daacadda ku salaamay, waxaan rabaa bulshada in aan la wadaago arinta ah inaan Sayid Cali u eka. Horta uma muxumi inaan Sayid Cali u ekahay, laakiin waxaa fajaci la yaab ah in lagu soo dul qoray Sayid Cali oo la soo daayay magaalkana ganacsi ku ahaa. Bilaadan horta isku eka karaa oo muminta Ilaahay ku shaqo leh. ونحن نرتني وانو ولا الكي أو يك لا قف قف ويك وحب أو معناه ملحن لكن إن ضدك سكلي أوف سرتان أو حنه مركوا كاسة مغالق يا كادو بس إيش لقى كادو وحاله دوبي أني مثلين إن أني إن عصدا هاي عن بي يلي بمبل ما كذا مغالق وحارك وببر بريشة ولا دا نيو تيك توك طالع بأورمي سوائبه مركلة تسنى أنا إسلاياوي marka raadiyeen wax soo dhigwa waayada marka muqaalkii uu unbaraha bulshada ku baahay iyo dadkii uu kulay Sayid Cali ayaad u wagtaa aragtay ah balka warna arintaas marka saameynta ay kugu yeelatay saameyn weyn uu yeelatay horta ninkaas horta wuxuu leeyahay ninkaas hadii la horta cadaw leeyahay waa nin dambi galay ya taa dambi ino galan Ilaahay uu qoray marka ninkaas dad raas ay jiro marka hadii ninkaas arki lahaayeen wuxuu lagu sameeyaa hadii lagu sameeyo dhibaato ah marka bilaadanka waxa dheelaa halayda in kaas oo isku ka karno laakiin ma hayo aniga markasta guriga ka soo baxay leeyahay Sayid Cali waxa arkaa markasta qof kasta wuxuu leeyahay Sayid Cali waa kaasa maloor waxa dhacday gabar agtiida joogto waxa dhacday oo Sayid Cali waa kana ayaa ama ku hifa bisinkayo Sayid Cali aad u leeyahay Ilaahay kaas oo kale horta kiisko galileen ma galiyo ya Ilaahay kama in kala taas usigaan Ilaahay u fududeeyo waa u duceynaa insha Allah magacaygu waa Cabdi Cabdu Maxamuud ebo waxa rabaa bulshada inaan la wadaago ana waxa waaye waxa leedahay ninkii waxa uu egtaa Sayid Cali waxuna maahan Sayid Cali horta Ilaahayna wada uumay dad bilaadankana waa isku day kaan karaan marka dadkii dhamaa waxay leeyihiin qof walba ay aragto Sayid Cali Sayid Cali maanta ugu dambeysay aniga meel taagan waxa dhacday gabar waxay dhahday Allah Sayid Cali ha la soo daayay marka isku ekaashaha waa abuuritaan Ilaahay dadka abuuray marka dadka isku eka karaan balse in leegu matalo maxaa lahaa nin oo maxaa lahaa oo maxkamad la soo saaray oo lagu xukumay maxaa lahaa adey dowladda ay xukuntay maaha nin leegu matalo shidaal soo gatay qol yar oo nasiina meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskeega shaqaalaha laboratoriga uu kamid ah uu imaan jiray ee qolkaasa la sii xijiray marka qolkii ka soo bilaabay waa gubay ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tagay waxaan dhahay luulay qolkan alaabtaada ka qaado intaan ku leeyahay gubaan dhahaniga intaas markii hadalkeena marayo way iga soo tagtay anina qolkii aan ku sii jiray taleefankayga wixii muhiim ah ka qaadan sidahay hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedan maqlo gudoomiyay waa ku soo orday qolkii gubanay ayadoo ku dhex jirtaan uu imaaday waa badbaadiyay intii karaankeega banaankan keenay dabkiyan ka dhimiyay iridda horaan keenay ilmihii guriga ku laabtay ilmihii soo bixiyay banaanka horaan keenay kadib iridan furay dadkii dariska wada imaaday meesha aniga niyadeedu waxa ku jirta gaariga inaan soo qaato xaaskayga qaado isbitaal geeyay